waxay ku soo ururtay bidiin iimaa laakiin badan Soomaaliland baale lukan Soomaaliland baale iyada u tashanaysa iyada runtii cid ay heshiis kula galayso iyada u madax banaan laba dowladood oo jaara oo igad ka wada tirsan oo midowga Afrika ka wada tirsan oo jamciidda qurumaha ka wada haysa oo wada shaqeyn noqon karna haday idin ka dhabtahay Soomaalnimada sheegaysa Xamed Cabdi Ilig in la saaray maxkamad ciidan iyadu waxaan leenahay arintaasi arin qabata maaha ama maxamed ha noqoto ama cid kale oo reer Soomaaliland oo shacab ha noqotee maxkamadeen iyo garsoorkeen iyo maxmedeen inoo dhisan in qofka rayidka la saaro qof muwaadinki dambi u gali karaa oo la soo eedeyn karaa laakiin waxa la doonayaa qof muwaadinka in xuquuqdiisa la ilaaliyo heshiiska isfahan iyo runtii wax kasta maanta aynu brit walaal inaan ka qoomamayn inaynu eegno inaan la caadifadeed ku eegin iyada lafteedu waa qodobka koowaad ee talada ku soo jeedinayo miisaaniyad qaran oo reereysan ma jirto marka miisaaniyadaas waa miisaaniyad qaran miisaaniyad qabiil maaha waxaan leenahay isku xishooda marka khayraadkeedii sida yihiin wasaaradihii muhiimka ah hal beel isku koobtay si Soomaaliland loo wada yeelanayo in ka wada shaqeyno si doorashadu ugu dhici lahayd iyada lafteeduna haday xukuumad tahay iyo haday commission tahay haday xisbiya tahay haday urur tahay ba xiliban Cabdikariim maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu ka hadlay xariga gudoomiyaha MMTF ee xukuumadda Soomaaliland kula kacday isagoona sharci darro ku tilmaamay in maxkamadda ciidanka la saaro sidoo kale xilibaanku waxa uu ka hadlay heshiiskii safkaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa dhawaan ay ku kala seexdeen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya isagoona jawaabada ka bixiyay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadiisa qodobka koowaad aan ka horeeyay arinta heshiiska isfahan ama hordhaca ee dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya ay dhawaan Addis Ababa ku kala seexdeen lana filayo de inuu hadii uu xana qaado heshiis rasmi ah u gudbo laakiin taladaas waxa u baahan tahay dadka reer Soomaaliland runtii 1906kii qalad baynu galay qaladkii aynu runtii dee konfur kula midownay ee laba dowladeenagu ah maanta 60 sano aynu runtii dowladnimadeena inay dib u soo hanano arrimaha noocaas markaa arintaas waxa u baahan tahay in runtii aad loola fukro dadka garyaqaanada ah dadka runtii sharciga badaha iyo shuruucda caalamiga ah runtii in dee wax lagala tashado golayaasha qaranka ayay u min doontaa dood lala fakuray oo Soomaaliland waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda iyo khataraha ku gadaamay intaba in laga hadlo oo golayaasha haday noqoto golaha xukuumadda iyo haday noqoto baarlamaankaba iyo haday noqoto dadka kale aqoonyahankaaba talay nooga baahan tahay marka arintaasi inaanu caadifad ku eegno maaha waxaynu u baahanahay maanta in fursad haysanaa heshiiska iyo nooc noqonayo faa'iidada inoogu jirta haday noqoto tu dhaqaale haday noqoto tu diblomaasiyad iyo siyaasad oo ixtiraaf uu ka yahay saameynta inoogu yeelanayso ta mustaqbalkeena ta aayaheena marka arintaasi waa arin u baahan in runtii aad loo la fakuro oo shilinta iyo qodaxda iyo runtii wax kasta maanta aynu brit walaal inaan ka qoomamayn inaynu eegno inaan la caadifadeed ku eegin iyada lafteedu waa qodobka koowaad ee talada ku soo jeedinayo doodahaasi baarlamaanka iman doonaan heshiiska iyo tafaasiishiisa iyo runtii qodobada guud unbaa iminka si guud aynu u haynaa laakiin tafaasiishiisu markii timaado ayaanu u baahanahay nuxurkiisa in laga gungaaro mustaqbalka Soomaaliland oo ay ku xidhan yahay wax fara badan loona meeldayo siyaasad ahaan iyo diblomaasiya ahaan iyo aqoonsi iyo kamaradalinta hadafka dowladnimada higsanayay muddada inta leeg marka waxaasoo dhan markan isbuur barnigno faa'iidada iyo khasaaraha labadaba markan isbuur barnigno wixii noo soo baxay insha Allah inuu ku tawakkali karno oo inaan runtii caadifadna ku eegin caadifadna ku diidin caadifadna ku soo dhaweynin labadaba waa mid loo baahan yahay marka arintaasi wuxuu bay u baahan tahay insha Allah in de golayaasha iyo dadka loo doortay ugu dambeyntii ay noqon doonaan dadka go'aamin doona in la aqbalo inaan la aqbalin xukuumadda lafteeduna in arintaa arin tafaasiil ah oo runtii fahankeeda iyo waxtarka Soomaaliland intaba ugu jirta oo aan inoo qarsoomin inta laga soo shaqeeyo doodaha ugu dambeeyna labada gole ee guurtida iyo wakiilada ay u yaalaan qodobka labaad haddii aan u gudbo arintii runtii dowladda Soomaaliya iyo golayaasheedu dowladda aynu jaarka nahay ee aynu 1906kiina laba dowladood isu tagay ahayn maantana ilaa 3-4 sano runtii ay naga daba qeylinayaan masiirkeena iyo taladeena iyo dowladnimadeena iyo dhulkeena iyo badeenina aynu u madax banaanahay arintani waxay ku noqotay arin laf dhuun gashay aad bay uga qeyliyeen oo hinta iyo qeyladaasina waxaan leenahay waa ilmadii xaaska haddii walaalnimadu dhabadi ka tahay haddii ay Soomaalinimadu dhabadi ka tahay dowladnimada Soomaaliland 50 milyan ee reer Soomaaliland ee masiirkooda kaga tashadeen ee aayahooda kaga tashadeen inaad aqbashaan oo xaqiiqada ku soo dhawaataan baa loo baahan yahay runtii hadal iyo gabgab maran iyo waxaan meel gaarin oo aydan masiirkeeda iyo taladeeda midan lahayn laydinkama baahna marka
نحركود واحد نقضي مركب مدحونه هو حلا يخرج وزاره هو حلا يقولياش هو دي مارة قرار هذا يسوى صاريانا النقطة واحد كل صار طيب بدين يجمع لكن بدن سومالان باله لكن سومالان باله يدا أوت الشنسة يدا فنتي عدي هيشيس كل جلسه يوحي وحتر وآ انت بع يدا أم مدح بنان مركب حلا نحي هذي أي سومالان ربي كتا حي فنتي قد يد سومالان كروشه هذي يو إن فنتي الغدان بيقوم عنده لابد ولدود أو شعرة أو إيجاد خوض ترسان أو ميلو أفريقيا خوض ترسان أو جمعية قرما خوض حيسا أو ولا شقيين نوعن كنا هذاي إذا كنا بتحيس وما لنا ماذا تيجي سن مكادات كنا ويت الشدان رنتي الذي كمان بحنا المدى يحاس كيات قوة سان يو مظهر عدد بنتا إتسو ما وين نسان لبتي نقص هو قاعد من أغنى سوماليا شالا يكون يستقبل بقول يكوبي لحن كي دستور كي لسخ الله بيكون يستقبل بقول لحن كي dadkan waa ku diiday waati loo joojin waayay 96kii waati runtii dawlad military ay aftubatay xasuuqi iyo diyaaradii ku dhacay iyo runtii dhigti loo geystay 27kii sanayn Soomaali ku jinay ayaa noo qoran waqtiga ku qoran taariikhiga ku qoran shalay ku soo dagaalamay runtii ay noo soo gudbiyeen anaguna ubadkayaga u gudbinayno marka wax qarsoon ma aha dadka reer Soomaali halkii ka taagan yihiin qadiyadaasi bay muujisay hadii go'aankooda u tashanayaan iyo hadii dawladda jaarka la xiriirayaan iyo hadii caalamka la shaqeysanayaan ba marka taayntaas inkaga gudbaya waxa kaloon iyadana halkan jawaab kooban aan ka siinaya xilibanada reer Kenya ee Farax Macalin hoggaaminayay ee arintan runtii sida qaawan ee falxumada leh ee aanay Xuseeynin u hadlay waxaan leenahay Farax Macalin waxa tahay xiliban baarlamaanka Kenya ka tirsan gobolka Soomaalida ka soo baxay waxaad wax la leedahay qoomiyadaha reer Kenya haday Masaayga tahay iyo haday Kikuyada tahay iyo haday qabiilada kale ee dalkaasi deganay tahay marka iimaanso wixii Kenya ad siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxtarkeeda aad kula qaybsan lahayd ka fikir oo ha ku mashquulin Soomaaliland Soomaaliland arintan waxay muujisay in dad fara badan oo aan oran karno qabeeskii iyo xamaaratadii dhulka socotay dad fara badan ay gudka ka soo saartay marka waa dadqaadka ah iyo abeeska iyo waxa weeye qaniinka dhulka maraya arinta ay Soomaaliland u qabaan iyo cid ka soo kasoo horjeeday bay gudkiidi ka soo saartay marka taan waxa leenahay Kenya wax la leedahay Kenya imaaso runtii rag saaxiibada iyo golaha ka wadirsanahay ayaad moodaa in qadiyadaha qaar si caadi fadle oo aan qarannimo lahayn oo xasaale xilibanimo aan lahayn oo laga fiican yahay mas-uuliyiinta qaranka hay'adaha dawladda qaranka wasaaradaha qaranka madaxweynaha go'aanka uu soo qaatay intaba si aan ka fiirsi lahayn uu uga hadlay maxamed abiib oo runtii miisaaniyadda qaranka aad muddo deelqaaf iyo runtii aad muddo qaab aan de mas-uuliyad ka muuqan marka miisaaniyad qaran oo reereysan ma jirto miisaaniyadda qaranku waxa uu adeegtaa shaqaalaha dawladda haddii ciidan tahay haddii shaqaalada dawladda tahay haddii howl socodsiin tahay hay'adaha dawladda wasaaradaha haykalka dawladda kale garsoorka baarlamaanka cid walba marka nuxurkii iyo waxa weeye qudbadii wasiirka maaliyadda iyo waqtiga loo qiibiyay intuba waxay ka turjumayeen in miisaaniyadani ay runtii mudnaanta koowaad siinayso difaaca qaranka in miisaaniyadani mudnaanta koowaad siinayso doorashooyinka iyo runtii hawl socodsiintii kale wasaaradaha iyo miisaaniyadahoodii marka miisaaniyadaas waa miisaaniyad qaran miisaaniyad qabiil maaha waxaan leenahay isku xishooda runtii dawladda Soomaaliland waxay fursad siisay dad fara badan oo haday baarlamaan noqoto haday golayaal deegaan noqoto marka dadka qaar wax laga yaabaa qof tuulo ku soo koray in fursad uu helay halkan oo kale platformkeedii saaxadeedii uu si qaldan u isticmaalayo waxay qaldan qofku inuu raahdo qofka noocaasan ka hadlaya marka miisaaniyadda haddii aan ku soo dhawaado shalay wasaaradda maaliyaddu waxay u soo gudbisay golaha wakiilada oo ah hay'adda aan si xisaab miisaaniyadda qaranka xukuumadda soo diyaariso guddi dhaqaalaha lagu wareejiyay guddida siyaasada ayaa runtii ka soo shaqeyn doonta golaha ay u soo gudbinaysaa golaha weynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu kasii doodo iyo inuu ansixiyo iyo inuu diido intaba wixii wax ka bedela intaba xaq buu leeyahay waxaan iyadana runtii aan doonayna cadeymo qofkii ku aadan in maxkamad ciidan la saaro qof rayida marka laga tago ama saxafiinta ha noqoto ama qofka shacabka ha noqotee runtii de garsoor been leenahay wax garsoor been leenahay maxkamadaheennu ma inoo dhisan marka nidaamkeena dowladnimo waxaan u baahanahay runtii de inaynu ilaalino xeerarkii iyo qawaaniintii iyo dastuurkii iyo shuruucdeenu dhiganay marka de sida xogaha aynu helayno inagu soo gaarayaan haddii ay jirto gudoomiyihii
تلفزيونك MMT في محمد عبد إليك إلا صار يوم محكمة عيدان يدو واحد لنا هاي أرين تاسي أرين قبطة معها أما محمد هالنقطة أما عيد كلا أوره سمعنا إنه شعب هالنقطة أنت واحد إذا نحن كن دوني أنا موقف فيك عديو وإنك سهر كذا محكمة دينية قصور كنيه محمدي هن إنورسن قف الرئيس كلا صاروا أيار لو بعي هاي قف موادين كدين بوجل كرا ولا صايد إن كرا لكن واحد لدوني يا قف موادين كا إن حقوق دي سلا إلى عليا حق ودلك كل إلى عليا وحكومة ده واحد لنا هاي هذه أجرتها وشاسي اللي جوا أنتوا وأنا دعين أيام ولا نحي وأنا كسر كيدنا قدام بنتي شعب كرس سمالن وحنو سو كيدنا يا وضركتان طلابك كستو سمالن هرو قاضو دل كان يشارك إنها الصومالية أد بوج سور كيدا دت فر بدن أو كلا إذا لفتوا ده المركز شد سمالن ويكحو يهين وحلا نحي وذا شركنا يو ذا لحن شهنا يو دول نبينا يو أشجنا يو نبتجليدنا يو من نبينا من العشرة أنتي واحد نجي سين سينا حرص عنا صدق كله إن شاء الله إن ندعم كينا الدولندمو يدور شوين كينا يدم راديدنا إلى عشانه دور شوين كنا قف صمان إن كذا شقي الناس يدور شوين وقول على هيد إذا لفت يدنا هذه حكومة هاي هذه كوميشن هاي هذه حزبية هاي هذه أورط هاي إن كذا شقي إنه أيام رجينية سين وقا قدمنا نجديكن جديك حجة وإن شاء الله هدف كينا وتشدي ذوقنا حلوة نمك واحد كجوابتي هذا لو شل الشيء حلوة محمد بيب مسؤولين توسعات مالية للي لو تشدني وعوش شيء إن يدو مسؤولين تقارن كعيت هاي حتى نمسؤولين توسعات وسارد كيم أيهين أقسمها جود وسيرك وسيرك حجين ك إياه أقسمه حد له سعد بقى يسكو بهل هاين سمعنا لو ذلي بقى كل شيء كده مركا خيرات كده سيا أيهين وسارديه مهم كه هل بهل سو كابتهي سيس سمعنا الله وضي يلا إن فنتي ده إنس واقعي وحلو سو كتبيا يا مهمة طلقوا وصدح صدح لبعت عندك مدار الشو واللي حكوا بالدار الشو دق سمالن ندعم حسبين وصمي سنة مدحمين على دارتي مدحمين كحين على دارتي سمالن ده ندعم كيد الدولة هذين الساحل لك الدولة ده تولك كل يعني قاعد كرين لكن بتلاقي ذو مركا حديد ده وزارة مخلصوا قاعدة با وزارة دي الخير ريو رنتي دانو حنواركا إن أنا ده وحمش قبني يهين إن أنت حسبين المدريين وهل بيركسو كذا صمم مقطو وصدح نور في سمال لنا صدح دموع كل دوينك السوق كل شيء ذا مركا ده سال الله حسابنا يا يرى النبض مالك ولا ما تان وما قان مركا نحرك وحوي قفكو هنتي ميزانة قرن بالك هني ميزانة قرن كاي سواء قفكو بس سواء آخرين أو نحرك يو حكي ترجمة سواء عندك يسن وزيرك وحكاه لي عندك يسن وحلينا هاي أرين تاس قذف ما نواركا صدح دموع كل دوين بين صدح هم السوق السوق كل شيء ذا ده قسم واحد ذا خلايا عدك رئيس نمط هلك قرن تهاي عدة هايين وضد رئيس مال لنا مسؤولين تعدي مخاحيسة ونبقى حرانصة لكن سدح لا مسؤول سدح تجموك لدون بكسر كل شيء ذا لهذين وبحي خيرينه أنت وين قف فرح معنا صام مخا قفك مسؤول كا حلوان كا مصير شعب سيدا إنه رنتي قد يدك هو وين بينه يلا سمالانيو وارك لا دارت ما هاي إنه شعب كيسو كيمي إنه حي ديل لا ديل ترى سمال أدمي كلق رح بنتي حلا بعدين إنت هسوقف أو سك بيلكس جوسو سكوب شيء جاي إنك صار فريستان وميساني تقارك إنت كار كهنان كو آخرين هم بنو أركا دي مسؤولين قرن أم الحينه نو ويج مضي وحي كيران حزبية بلاتفورم بتشيران مركا حزبية أما أورك ومحمد ميساني سياسة ديسة ده هيب جيو مركا أنا ده إن ما أعرف إلا حد وحي لخير أيه نوع على قديقه أيان قرض واركا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وقوشي وإشا بلك تيدا إنتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121